الله الرحمن الرحيم اسود واد برتيدا يوتيوب كان كان كل هي برنامج في سيالات الدور الدور بضع واحد ربع عنانيا وبا الجوبا وهي بها مكا عصب ولا شيرو ودور بكاء ما هذا ومهم وا لأذي يدفع تاسور حريرة اللي اللي هي ليو أمورها سي أي بدن أي هي الحريرة اللي ممكن سوي هاي هو واحد بدن كبيرين كره وحيابها أي شيء جين هدي أي لا لا دعتها هي هدي كلام واحد دراسات وحروس إنه صوب حي وعطيني أول شيء إن دراسات بوس بين يو سيد اللي هو بحيلها كلام دون شهر ولا حياة مت داري مت أت مت كابن إيم وحول جدا مت داري يوم مت كابن مت لو إيم مت أت هالسوء إن تتك أي وداعان ديمها مركو واحد دراسات كان وعاد وفافهيني الشيء وهي بها إن دبتوي كتركوت سيدك رح يدا وح كينو يه رح يدا سيد اللي هو بحلا مركو ده وحال سوقاتي جوب بدن أيال سوقاتي أو سبب أو رح يدا إن أي سي سودان كتركوت ولي والو ودراسات وحال جاب صبحين سيدا 1998 أو 2001 لكن هذا رح يدا عالم كده عي الجوجيو هول هي سوقتي oo aad loola dagaalamo marka waxa la raadinayaa wax yiraahdo root cause markii la helo waxa sahlanaanaysa in la eritro dibaatooyinka ama qaraxyada waxa keenay marka dadyo fara badan ayaa la sheegay qaraxyada inay ku eedeysan yihiin sida Axmed Nuur Jimcaale ninkii la yiraahdo oo Djibouti lagu sheegay inuu joogo waa uu ku eedeysan yahay in qaraxyada badanaa uu ku lug leeyahay isla markaasna uusan cadeyn wali dana marka uu ula jeedo laakiin badanaa waa la ogaaday ilaha qaraxyada ay ka imaadaan meelo qaarkood waa lagu baxnaaniyaa meelo qaarkood niyada lagu dhisaa meelo qaarkood dhaqaale iyo kaabada lagu sameeyaa marka qaraxyada waa robotkan wuxuu sheegay dadka noloshooda inay muhiim tahay dadka in la badbaadiyo inay muhiim tahay dadka in aan qarax lala beegsan inay muhiim tahay mid dheer iyo mid gaaban mid cad iyo mid madow intaba inaan sinnaan isjeclaano diimahana aan u sinnaano hadba waxa carqalad ama consequence keenaya in aan miiska soo saarno aan ka wada tashano waa sahlanaanayso hal mar hal meel in aan u wada baxno waxaan ognahay United Nations markii ay noqoto hay-ad waxaa jirtay UNAA la yiraahdo oo ma garanayo u qaabilsanayd howlaha uga waaweyn uu madaxka Maxamed Albarabici marka hay-addaasi weli iyada raboodkani ma aysan helin laakiin dadyooga caalamka ayaa waxay go'aansadeen iyadoo dowladaha qaarkood ay ka helayaan waxyaabo macluumaad waaweyn ah in la joojiyo qaraxyada waxa keenaya na la ciribtiro marka haddii aad tahay mid qaraxyada ku lug leh oo maalgeliyo waad waxaad noo sheegaysaa waxyaabaha inta dhaqaale aad ka samaysid consequenciga advantage marka waa la barbar dhigayaa waa la tusinayaa nolosha bini'aadamka waxyaabaha qaraxyadaas markay dhacaan ay soo kordhinayaan iyo waxyaabaha ay dhimi karaan marka waxay ila tahay haddii mawluucan la raaco hal door in baxnaano uu u noqonayo bulshada caalamka guud ahaan kuwa qaraxyada uu sameeyo qaas ahaan dalka soomaaliya dan weyn ayaa ugu jirta maxaa yeelay maalin walba waxaa ka dhaca qaraxyada marka fadlan haddii qaraxyada kuu sameeyo aad ka mid tahay walaal jooji ninkaasna waa ku eedeysan yahay Axmed Nuur Jimcaale ayaa la yiraahdaa marka haddii uu maqlayo haddii aad maal aad ku bixinaysay maalka ka jooji haddii aad af ku bixinaysay afka ka jooji haddii indha aad ku bixinaysay indhaha ka jooji haddii qalin aad ku bixinaysay qalinka ka jooji meel walba aad joogto ilaahay ka cabso.